ciidamada qarankeenna oo amisom wadada xalana ka xirtay jeneraal xijaar oo amray inay amisom dad uga baxaan xerada dhaqdhaqaaqeedii oo la hakiyey farxaan qaroole oo saaka gala afisyooni kana wada baaritaan kiisas culus oo ku soo baxay waxyaabo la yaab lagu arkay intii baaritaanka la waday gudaha xerada dhibaatooyin ay ku hayeen shacabka soomaaliyeed ee xerada dhexeeda degan tuhuna ka dhasha shaqada gufurweynta dalka ka hayaan iyo taliyaha ciidanka oo amray in hubka amisom lagu wareejiyo ciidankeena libaaxyada ah waa galwaradii warbixin deg dega ee soomaaliya shargareeya ku faafiya dunida dhiirigeliya geesiyaasheenna go'aansaday inay naga qabtaan afrikaantana duleysatay muuqaalka laga tildhaco bejkeenna iyo youtubekeena galwareed subscribe soo saara waa hagaag aan ku bilaabo taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa soo saaray amar degdeg oo ku socda amisom waxaa lagu wargeliyey inaysan dhaqaaq samayn karin taliska ciidanka booliiska gobolka banaadir ayaa lagu amray inay xerada xalana galaan bilaaban baaritaan kana hortagaan khataraha ay amisom ku haydo xerada isla markaana jidka xalana gala la xiro si aysan u gudbin waxaa lagu wargeliyey inay qoryaha dhigaan kuna wareejiyaan ciidamada qalabka sida ay xerada tegaya baaritaanka la sameynayana aalada dargariye si amisom loogu soo oogo dhibaatooyinka ee dalka ka geysatay shacab soomaaliyeed oo ay dhibaato ku hayeen ayaa lagu arkay xerada sidoo kale arrimo la yaab leh ayaa bannaanka yimid baaritaanka ayaa socda amisom hubka dhigis ayaa lagu sameeyey dhaqdhaqaaq ma samayn karaan kamana bixi karaan meelaha ay ku xareysan yihiin ilaa iyo inta dalka laga saarayo waxaa la qorsheynayaa dhowaan inay dalka ka baxaan iyadoo ciidamada qaranka sida ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay amniga qarankooda la wareegaan al-shabaabna aysan u baahna in la dagaalamaan kooxdan ayba marka loo eego si yihiin dadka keliya ee markaasi dhibaateeya shacabka soomaaliyeed iyadoo amisomna aysan wax tallaaba u qaadin marka laga reebo inay dhaqaale ku cunto la dagaalanka al-shabaab arrin la xiriirta xukun muhiim ah ayaa lada kaga haynaa amran ka soo baxay odogaa yuusuf reeke iyo taliye cabdi xasan maxamed xijaar ee farxaan qaroole uu dhaqan gelinayo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya baaritaanada hadda ka socda gudaha xerada xalan ee dhaqaaqada bilowday iyo sida ciidamadeena ay ugu diyaar garoobay inay arrintan wax weyn ka qabtaan odogaa yuusuf reeke ayaa dhowaan war degdeg uu soo saaray ku amray ciidamada amisom xeryo ay ku jira inaysan dhaqaaq ka samayn karin oo ay ku sugnaadaan halkooda ilaa ay amar dambena aysan jiri doonin iskar amisom ka tirsan oo qaadi kara tallaabo markaasi la xiriirta dhaqdhaqaaqa ayna u diyaar garoobayaan ciidamada qalabka sida inay wax badan ka qabtaan amniga qaranka isagoo odogaa uur sheegay in amisom aysan ogolaan doonin inay madaxooda ku qaataan lacago dheerada iyaga oo aan wax tallaab ah qaadaynin qaranka soomaaliyeed aan shaqo u haynin arrintaas waxay noqotay mid si weyn shacabka ugu farxaan ciidamada ayaa soo dhaweeyey waxay sheegay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyinkaasi aysana marnaba ogolaan doonin in dalka soomaaliyeed ciidamada afrikaanta ah ay sii joogaan xogo kala duwan oo la xiriira baaritaan ka socda xerada xalanaya waan idiin soo gudbin doonaa laakiin waxaan eegaynaa markan amarka jeneraal xijaar bixiyey iyo markaasi farxaan qaroole oo ku sugan xerada baaritaanada waxyaaba lagu ogaaday waxaa ka mid ah in amisom ay markaasi ka samaysteen xerada meelo lagu raaxaysto oo aysanba diyaar u ahayn inay yihiin rag dagaal ku jira laakiin sida dalxiisayaasha oo kale ay xeryaha ay ku leeyihiin magaalooyin kala duwan ee dalka ay ku samaysteen goobo lagu raaxaysto iyo kuwa dalxiisintaba ciidamada qalabka sida ayaa maalmahan dagaal adag kula jiray ururka al-shabaab gaar ahaan gobolka bakool mana jirin iskar amisom ka tirsan oo qaaday tallaabo uu kaga qayb qaadanayo dagaalkan waana arrinta ka carriisiyda odogaa iisoo reege oo dalbada in wax laga qabto arrintan aysan ogolaanin marnaba ciidamada qalabka sida inay markaasi dagaalka al-shabaab lagula jiro amisom ka qayb qaadato iyaga oo sheegay in markan ay isku tashadeen oo ay ku filan yihiin amnigooda aysan ogolaan doonin in marnaba ay ciidamada kenyaanka ugandeska etoobiyaanka iyo kuwa kale afrikaanta ay mushaar ku sii qaataan iyaga oo kuma marsiyoona inay al-shabaab la dagaalamayaan arrintaasi waxay noqotay mid si weyn ay shacabka soomaaliyeed ugu farxeen iyadoo yuusuf reeg go-aanka uu qaatay ay shacabku soo dhaweeyeen kuna ammaaneen kuna tilmaameen tallaabo hore loo qaaday oo dhiirogelinaysa ciidamada qalabka sida wax weyna ka qaban karta in ciidamadu ay awood u yeeshaan inay al-shabaab ka xoreeyaan deegaanada kala duwan ee dalka ka maamulaan
wararka dugan ayaa ka soo baxay dagaal maamihii la soo dhaafay ka socday deegaanka Ato oo ka tirsan gobolka Bakool, iyadoo ay sheegtay dowladda Itoobiya inay khaarijiday hoggaan sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Itoobiya ayaa sheegtay in xubno badan oo ka tirsan ururka ay halkaasi ku khaarijiyeen. Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrimahan, waxa uu sheegay markaasi in aan la dilin, iyadoo ay Itoobiya sheegatay inay dishay. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab oo lagu magacaabay Cabdicaziiz Abu Mascab ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo dhex maray dagaalyahanada kooxahaas iyo ciidamada booliiska ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Abu Mascab ayaa sheegay in dagaalka xuduudda ay ku dileen 150 iskari oo ka mid ah Liyu Boolis. Khasaaraha dhimashada wuxuu gaaray 150 iskari oo ka mid ah Liyu Boolis. Midadka 103 ka mid ah ayaa isbarkan deegaanka Caata ayuu yiri. Abu Mascab ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalka ay ku qabteen maxaabiis ayna gacanta ku dhigeen sanado hub ah. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada miidada ay sheegay inay yihiin Liyu Boolis, inkastoo aan la xaqiijin karin saxaanshiyaha sawirada iyo cidda ay yihiin miidadka la soo bandhigay. Maamulka gobolka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dagaalka, balse jeneraal u hadlay ciidamada federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Tesfaye Ayelo ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab isla markaana ay dileen 150 ka mid ah dagaalyahanada kooxda. Wuxuu sidoo kale sheegay inay burburiyeen sahay hub oo cunto iyo raashin isugu jirta. Tasabe Ayelo ayaa sheegtay in dadka ay dileen ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Abu Mascab, Faad Shangale iyo Qubeyda Nuur Ciise. Si kastaba, hadalka Abu Mascab ayaa warbaahinta Al-Shabaab la soo dhigay saacado kadib sheegashada Itoobiya ee dilkiisa, balse si dhaba looma ogaa xilliga uu duubay codka. Tuhuna kala duwan ayaa ka dhalan kara hadalka sheegashada Itoobiya, geherida Mascab iyo muuqaalkan cusub ay ka baahiyeen kooxda Shabaab. Sidoo kale, waxaa lagu ogaaday arrimo badan dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaalida. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa markaasi ku talinaya in Al-Shabaab dagaalka ay ku soo qaadeen Itoobiya uu markaasi saldhig u yahay inay keeneen kororka Al-Shabaab, waxaana lagu sheegay inay arkeen inaysan haatan wanaagsanayn wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Talabaad ayuu ku sheegay inay istuseen in Itoobiya ay hadda jilicsan tahay marka loo eego xaaladaha adag ee ka jira dalkeeda. Sidoo kale, falanqeeyayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay Itoobiya hadda u jilicsan tahay inay Al-Shabaab gacanta ku dhigaan shagareeyo xogaan qaybta falan gulgudagartiin tan iyo kulanta dambe nabadgelyo.